¿Sabes con qué sería? Había de ser sumar el eje del triángulo. Tapando la hata san mala de chimbre y es que por ahí en Ale de que le queda que le queda ahora empezaste y ve cuando te quitamos que te queda ahí en la bomba. markuu arkay in lagu soo dhaweeyo meel uu dhaqaaqo uu ka sii waayay dadka oo dhan u iloobay uu dubdo uu ma waayay fiir maana gari ma leh wali hayaay amaan inay si soo qariso dadku way bermadeen waa la duuleen waa la waayay ilaa dubdo baa qarisay dadkana maan u kacay moqto safar aad yasal markala nimo dad ku gudoomi uriyo muso qoray biyo soo dadamay dadka u shiday daarsi afraaqay isku laa u cunay abarti bu qarar musaday saanta ni u dhicin soo bixiyo dadka xaleenaa shuda anoo qorka la hadlay soo bixiyo abarti oo kana aan qorin adoo intee qarisay afarto bari muko war wareegay haddana ayad cuday hadda ree shimbire dadka noocaas oo jiraada barisiin sidoo kale ma inoo soo qofka ma qosaa ee guriya reeqay ee dadka hadda aanahay hoyin baa lala tigsanayo lagu xisaabtamay dantana hadii shibri bay wartaala dadka ma sinno dadka ma sinno dadka ku dhex jira aanahay aranta kale waxa uu soo qabtay dadka jiin xoolihii uu qarramsaday shimbiri jiraan meel ay jiraan bo shimbiri inay sheegaan waa lagu u baahan yahay hooyadana way joogaan chiefkan uu joogaa dadka joogtaa dadka sharciga in la mariyo baa fiicneyd oo laga daba kaca xoolihii in laga soo hadii leeyahay waa inay dii waxaan u sii socon waxaan leeyahay reeshimbirey dadka asaga ah layska horii ay dhaceen hadii la og yahay kolay meel fog oo loo qaaday madaxaan umaleen markuu isbaa qaadaa la yiri meel ay jiraan hadii la og yahay xayrabadagaasha